موقتا إن شحر السياسة اللوغة أتكاضي معارض كسومالي لأنا أين ويتشيكي سدحاد مرايسو دورشادة ورورادة يا صحاب تبادني ووحا ويتشيك أفراد لوغود بدونا إيادو آن لقارين سدح يطبان كان نوفمبر وواي سوغيان هقامي ياشا معارض كاه هذا بارين تاني سيديه أي أصور تقشي محاسي أي معارض كلها مسيهين وقت كان حادر كاوان واحد أغراغي كسوعدين عوده واربيحين تينان أي نكوفة لغين دونا قود بداسي سومالي لان ايا مالين تاحد اي فوضا اي نوغو صوحا ايساها واحا سيسو عندونا ويتشيغا صدحاد اي كلا ساريطان كاورورادا ايا صحاف تبادان وي مقالة ده هرقيسا كردعي دونا يدو اللي سوقي بيقبي اي مقالة ده بورامي اي حارون تا قبل كا اوضال تاسي واي كسو كلا بيحين ورلو سياسة ده ديادو خلاف مددير سوچي تم اي اي او دورا شوين كاكو ادن رقاديين اي سومالي لان ايا حسبية ده معارض كاي حكومة دوائسكاك سوهر جيدين iyadoo hoggaamiyeyaasha mucaaradka ay ku adkaysanayeen in ay 13ka Noofeembar oo wax yar uun ay ka dhiman yihiin ay qabsoonto doorashada madaxtooyada Soomaaliland halka ay xukuumadda iyo urur siyaasadeedyada ragga hungurigu ka hayeen ay ku adkaysanayeen in la soo horaysiyo doorashada ururada iyo saxaabta badan oo hadda ka socota Soomaaliland maalinba maalinta ka dambaysana waqtiga taxanaha soo ahaa waxa sii darsanaysay rajada ay mucaaradku ku qabaan inay qabsoonto doorasho 13ka bisha 12aad waayaha siyaasadeed ee Soomaaliland isbeddelkiisa ayaa waxa ka muuqda inay xisbiyo cusub soo geli doonaan saaxada siyaasadda maadaama ay furan yihiin ururadii sidoo kalena la soo kala reebi doono iyada oo ay ka soo bixi doonaan 3 xisbi qaran oo Soomaaliland majara u sii qabta awooda iyo taageerayaasha xisbiyada mucaaradka ah ayaa weli sii jirta inkastoo ay xeeldheerayaasha siyaasadu sheegayaan inay weeqmi doonto maadaama oo ay siyaasiyiintii ka midka ah yeesheen hangaara amase ay qudarayn doonaan inay ururada Soomaaliland laga furay mustaqbal kale ku kala biiraan 12-13-22 ayaa halku dhag u noqotay hoggaamiyeyaasha mucaaradka iyadoo ay wax yari uun ka dhiman yihiin ayaa waxaa la filayaa inay ka soo horreyso doorashada asxaabta iyo ururada badan oo iminka kala reebkoodu socdo xukuumadda iyo urur siyaasadeedyada oo isgarabsanaya sidii ayay uga guuleysteen xisbiyada mucaaradka ah ee Soomaaliland maxay sameyn doonaan xisbiyada mucaaradka ah ee Soomaaliland 13ka Noofeembar marka la gaaro shirka burco iyo xisbiyada mucaaradka ah hoggaamiyeyaashooda xiriirka ka dhaxaya muxuu yahay maxayse tahay natiijada ay ka sugayaan warbixinaheena dambe ayaynu ku falaqayn doonaa qodobadaasina ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada u la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TriFree oo kuu sahlaya in 3 jeer ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed